annagu hor dhaca baan idin ku nimid inaanu dareenkiina idinla wadaagno ina raggi soo socdaan iyo farxadda Somaliland 18ka May ay doonayso inay dadka Somaliland maanta ku dabaal degaan inaad dabaaldegaan qayb way ka qaadataan insha Allah haddii Allah idhaahdo salaan kadib annaga farxad bay noo tahay inta iyada irri Soomaale ee Somaliland ka socota hordhaca hore shirkii weynaa iyo salaadiintii dambe oo aynu hordhac u nahay way soo socdaan walaalaha iyaga hawiye ee irri Soomaale iyagoo dhammaystiranna insha allaahu kolkaas aynu qaadan doonaa kulanka labaad insha allah haddii Allah idhaahdo annagu hordhac ahaan baan idin ku nimid inaanu dareenkiina idinla wadaagno ina raggi soo socdaan iyo farxadda Somaliland 18ka May ay doonayso inay dadka Somaliland maanta ku dabaal degaan inaad dabaaldegaan qayb way ka qaadataan insha allah haddii Allah idhaahdo marka warkay murtidiisii iyo intuu daaranaa waa la sheegay in yaroo maanta gaaban baan soo dulmaraya anigu mahad ilaahay baa leh mahadda labaad waxaan leeyahay irir Soomaale waa dhalasho waa hawiye irir waa hawiye irir iyo dir irir irir aji Soomaale waa walaale ilaahay badiyey dhulkaad aragtay baaxaddaad aragtay ku kala nool laakiin si aan xidhiidhkii loo baahnaa aan hore u qaadan maanta se haddii ay isfahmeen oo isu yimaadeen uu hormood u noqday Sultan Maxamed Cigale Hooley oo derbigii weynaa jabiyey derbigii hor yaalay dhex yaalay jabiyey waxaanu leenahay maanta kol haddaanu anakuna mar labaadka kuu dhimid farxad gaaray noo tahay maanta waanaad ku mahadsan tahay geesinimada iyo socdaalka aad tolkaa muujisay iyo gobollada dhan ambayd magaalooyinka dhan aad soo martay waftigana markuu inoo yimaada intii aad soo martay in ka badan baanu rajaynaynaa inaanu ka marna halkan haddii aan la yidhaahdo taas waa bilow waa hawl inoo bilaabatay oo u baahan dhammaystir dhammaystirkeedii u baahan marka insha allah taa waynu sugi doonaa ka hor dhicmayno salaadinteenna oo dhammaystiranna diyaar baanu nahay inaan la kulanno mid walba gaar ahaan iyo guud ahaan labadaba intiina maanta halkan joogtana waxaan leeyahay hawsheennu u baahnayn walaaltinima ku ahayn tol ku ahayn way noo bilaabatay arrinta soo socota ee 18ka May ee farxad maanta Somaliland waxaan rajaynaynaa ta lagu qabto Hargeysa tana inay ka weynaato insha allah ta xamar lagu qabto maanta haddii la yidhaahdo halka cid kasta oo Somaliland u aragta amba ka fahansan in ay yihiin dad aan walaala amba ehel u ahayn ha ku quus qaataan walaalaha kale waxaan leeyahay aan ahayn irir Soomaale aan ahayn waxaan leeyahay annagu wanaag baan idinla rabnaa meel kasta nabadgelyo aanu la rabnaa cid kasta oo aanu la dhalanay ambaanu ehel u nahayna nabad baanu la rabnaa arrinka iyaga iyo hormoodka iyaguna wuxuu yahay nabad wixii dagaala iyo wixii dhibaata waan ka soo horjeedaa hadalka wanaagsan lama duwo meel xun laguma duwo ka positifka amba xagga saxda loo qaataa hadalka badin maayo waa la soo dhameeyey waxaan leeyahay dhammaantiin raggaada soo dhaweeyey oo Sultan Maxamed Cigale Hooley u horeeyo waanu idinka aqbalay soo dhaweyntii aad iyo aada waa u mahadsantihiin waanad ku mahadinayaa arrintaas wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.